hadal badan oo macno ku daray ma jiro. Hal shay baan ku darayaa, waa run cuntadu sicir bararku waa jira. Adduunka oo dhan buu ka jiraa. Maraykan baa dunida ugu awood badan oo u qaliyay, waa idinkii maqlayay. Kaawa sidii suudaanka hadda sheegay waa la qabnaa dadka. Kan gudahana waxa weeye diidal aan waxba isaga wixii uu beeranayay waxbaba wax ka isticmaalaynin. Dee dhibtiisa waa imaanaysaa. Laakiin magaalada xoogaa qofkiisii wuu jiraa. Cuntada wadaniga waa jaban tahay. Taasoo la tumaayo. Ee wadankeena ka baxday gudaheedu way jaban tahay. Day sarreen tahay. Qamadi tahay iyo halkii tahay gelay haruur maalkanina digir wixii lamid way jaban yihiin. Waan kor u kacay waa wixii banaanka ka imanayay. Waxaana la yidhi biyo gacantaada laga dhirgaa. Waxaana adigu gacantaada ku keensanayay dhibaato uu keenaya. Arrin keliya uu ila taraxsanay waan ku dari lahaa wax weeye waa la wada yidhi. Waxaa wadanka ku soo kordhay dad qaxootiya. Awal waxaan oran jiray dad oromo ah oo Itoobiya ka yimaada ayaa ugu badan. Way ka sii bateen iminka. Waa oromo, waa xamaaro, waa boqol Soomaali, waa boqol qofku waxba ma cuni karo iminka. Makhaadba koob shaa ka cabi karin miisidba. Koobka shaa makhaadda lagu soo dhiga toban baa ku agtaagan. Dumar leh. Caruur leh dadkiiba waddanka joogayba ka badanaya hal waan arkay anigu kuwa oromaaho af soomaaliga adiga kaa badinaya qofka soomaaliga af soomaaliga ka badinaya oromaa haddana dadkiiba ka batay oon anigu runtii odhan karo sidan iminka ay yihiin magaaladu tahay ama waddanku yahay laguma eegan karaan ugu leh ee dadkan waa in laga fikiraa oo dariiq loo yeelaa oo meel loo yeelaa sidan kuma jiri karaan caafimaad ahaan uguma jiri karaan nolol ahaan uguma jiri karaan dadkii sidan kulama noolaan karayaan huteelladu bayna meelaha gudahooda gelin iminka dee dhulka uun dayr kale ma garanaysaa xidhan mooyaane nin dibad fadhiya oo kooshaa cabbi karayahay ma jiro ciiddii bay ka bateen arrinka waxaan ilaa anugu arrin eegashale ma waa arrin adag weeye talabaha laga qaado gabagabadii waxaan leeyahay dadkeenna dee tugma taagti buu rogmadaaba la yidhi aan iska dayno bariiska iyo baastada iyo raashinka maxaa ku dha bannaanka inooga imanaya daba ordayni adduunkiiba uba kala xirmayaa w maalin walba waxbaaba soo baxaa la leeyahay imika dee waydinkan maqlayaba covid 19 maxay baa soo baxay covid maxay baa kalaa soo baxay nguu maxay baa soo baxay kukiiba ka dheereynayaa soo baxay kuka orod badan baa soo baxay wixii adduunkii badan waa kan dab waxbaaba lagu jiraaba marka dadku ha isku haleeyo wixiisu waxaan inagu haysanaa ma keenin inta badan qaali badan ma leh wax way ku kordhayaan dabcan laakiin qaali badan ma lihini dadku wayna ka jaban yihiin wayna ka caafimaad fiican yihiin oo bini'aadamka waynaboo ka fiican yihiin baa laa cuntadeenin galka leh la cunaaye deeteena ha la isticmaalo ha la cuno waan ku celinayaa dadka haddeer waxaan maqlayay yaani cashuur iyo waxbaa laga hadlay maaba cashuur la dhibi dee waddanka dhanba wuxuu ku socdaa basa inta yar cashuurta maa waxaan mushaar ka dhiganaa basa intaa maa waxa ciidan haday tahay iyo haday golo tahay iyo haday shaqaalo tahay iyo haday wax kale tahay wax lagu maamulayaa waa cashuurta yarba maxaaba la dhibi haddii la leeyahay xoolihiina dee suuquma ma loo joodaba looma dhoofiyo cashuurba lagama qaaday inta badan laga qaadi jiray dee maxaaba laga dhibi marka waxaan leeyahay dadku ha isku tashado wuxuu isagu leeyahay ha cuno si uu noolaan karo iminka see loo noolaan karaa iyo xaaladdu joogtaaye way arrin maraysaa iminka waad arkaysaa magaalada meel koobka shaa 4,000 lagu siinayo iyo meel 6,000 lagu siinayo iyo meel 8 gaadhayo hudheelada qaarkood waad arkaysaa dee mid 1,500 siinayaan waa jiraa halka dayuuradda kale imika dadku fadhiiso aad moodo in khayreedii la fadhiyo dadku maxaan kuraa khudbada la dhegaysanayo dadka oo dhan baa fadhiiso koobka shaahi waa 1,500 ee cadayskaahi
مركا وحالي دبارش بس هذا دي ملو اليو تكالي وحنو قاعد يو كارلو تيرا دت كواوينو عنا أنت دين وعنا دت كين واوين هر هيلب كواي عنا ما نقول أبو حشورة ذا بريس ك ما على على إن هذا وحن دت كواوينو عنا وحن الله وح عروج يقطع ما عنا يامبا سؤاليين أفك مسار يامبا وحن بس هي بريس هاي المويان ما عنا نني كأب أو أركي كلكم ما كريو هو يجي ذي يابا هيلب كم عنا يا مرك ما عبيا وابن نوع كلام ما يبين نقدام با مرك ما عنكو سوق جميل يا واروح كلام يجري ضد كهلا يلا وهم ما ينصب بحاي وكل اللي بوش عليه يمين أنا نقول هما كسب بحاي سرنيو ما كمديو هارون جلي وهما سب بحاي نور كان دور دورا وصرنا ده وهما كسب بحاي وهالك هاي بقوي بحدا هالك لنا إن جوبرني ما خلايو ما رساسي وعمري أنا ذاتي وحيني وجه سال لي رادو ما لي لو أنا ما لي ما يو إن جبت بواخي ما لي يعني أما كنت أنا رال اسمه قصدو أما بواخي رال اسمه قصدي إني وحبيبي تري أنا ما لي ما يو بور لك الحين ما يهاي ذاتي وحيني ساكت الشدة